kulanti wacan oo wanaagsanayda la-aantiinbaa daabadayaal ku soo dhabaada qodobada warkuu doorka roona ee rajabila aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha dowlad goboleedka puntland oo qorsheynayo inuu xilka ka qaado taliyaasha ciidamada kala duwan ee puntland niise oo fulisay howlgal lagu laayay hogaamiyaal ka tirsanaa dagaalamayaasha al-shabaab hogayaha guud ee qaramada midoobey oo ergey cusub u soo magacaabay soomaaliya قضبضة دي بدا درجة بلاد كودا بدون تانا وحاكم دا مدعونا الروش كو كبت بادو اسكو دا يدل مركلا دا وضي اللا كو بادا قضبضة سو عاد مغشين او انتا سي فضلا نادو چنل كو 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 عصب ياي سبسكرايب سارة قنبلا الكفروسي اي دا وضي البادن عانو kubilaab madaxweynaha dowlad goboleedka puntland saciid cabdulaahi deni ayaa qorsheenaya inuu bedelo dhowaan xilalka uu ka qaado taliyaha guud ee ciidanka darawiishta dowlad goboleedka puntland jarnaal cabshir cabdi jaamac madaxweyne deni ayaa lagu wadaa in uu tali cusub ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka puntland u magacaabo jarnaal moumin cabdi shire oo hadda ah taliyaha booliska maamulkaasi xoogaa aan ka heleyno isbedelka cusub uu sameynayo madaxweyne saciid cabdulaahi denay ayaa sidoo kale waxa ay sheegayaan in taliyaha cusub ee booliska loo magacaabayo jarnaal sare cabdinaasir maxamed muuse oo loo <laughs> yaqaano shaati kadib markii loo dalacsay yeersare iyo guto shaati oo hadda taliyaha ciidanka madaxtooyada maamulka puntland ayaa xilkaasi loo magacaabay oraantii sanadkii hore ee labada kun iyo laba iyo labaatankii wuxuuna hadda ka mid yahay saraakiisha ugu dhow dhow madaxtooyada puntland madaxweynaha dowlad goboleedka puntland ayaa iminka rajo ka qaba inuu dhammaan isbedeladani u sameeyo toddobaadyada soo socda dhanka kale ay-adda sirdoonka iyo nabad sugida qaranka ee niisa ayaa shaaciysay in ka badan afartan ka tirsanaa al-shabaab uu iskugu jiray hogaamiyaal iyo maleeshiyaada lagu dilay howlgal qorasheysan oo ka dhacay gobolka shabeellaha hoose niisa ayaa barteeda ku sheegtay in howlgalkani si wadajiraha u fulayeen ciidamada niisa iyo saaxiibada beesha caalamka xubnaha dagaalamayaasha al-shabaab lagu dilay howlgalkan ayaa ku jira xubno ajaanib ah sida lagu shaaciyay qoraal ka soo baxay hay-ada sirdoonka nabadsugida nisa inka badan afartan ka tirsanaa hogaamiyaal iyo dagaalamayaal ka tirsanaa maleeshiyaadka al-shabaaba ayaan ku dilnay howlgalka oo ka dhacay gobolka shabeellaha hoose ayaa lagu yiray war qoraal ah oo kasoo baxay hay-adda nabad sugidaya sirdoonka qaranka ee nisaa howwlgalkan ayaa dhacaabeynimadii talaadadii iyadoo xubnaha al-shabaabka lagu dilayo howlgalka ay ku sugnaayeen gobolka shabeellaha hoose weli daawadayaale waxaan ku guda jirnaa wararka rajabile dhanka kale xogayaha guud ee qaramada midoobey antonio kutris ayaa u magacaabay katrina lenge oo dhalatay dalka britain inay noqotoy ergeyga gaarka ee qaramada midoobe u qaabilsan soomaaliya katrina lindi ayaa sidoo kale noqotay madaxa xafiiska qaramada midoobe ee yonso waxaana xilka ay kala wareegi doontaa ambasador james swan oo u dhashay dalka mareykanka bayaan ka soo baxay xafiiska guud ee qaramada midoobe ayaa lagu sheegeeya in kodrina ay kusoo kordhin doontaa xafiiska qaramada midoobe ee soomaaliya waxyaabo badan iyadoona in ka badan soddon iyo shan sano ee waaya aragnimo iyo xog ballaaran oo diblomaasiye ah ee ka haysataa xiriirka caalamiga waxaana sidoo kale ku jirtaa liinka diblomaasiyiinta ugu sarsaray u k iyadoona xilal kala duwan kasoo qabatay dowladaha u k nijeria jarmalka iyo dowlada kale waxaana katrina magacabisteeda kahor ee eeda xafiiska guud ee dalka nigeriya u fadhisay sanadihii labada kun iyo siddeed io tobankii ilaa iyo waqti xaadirkani iyadoona diblomaasiyiin fara badan ee la kulantay ugu dambeyntii daawadyaala madaxweynaha dalka ruushka ayaa ka badbaaday iskuday dil xili uu socda dagaalka dowladda ruushka ae kula jirto dalka ukraine madaxweynaha dalka ruushka valadimira putin ayaa la sheegay in ay kaasrigiisa madaxtooyado ku yaala magaalada moscow ee caasimada dalka ruushka ah wada sare ay isku qarxiyeen laba diyaaradood oo nooca diriiniska arrintan ayaa la sheegay inay ka dambeysay dowladda dalka yukrein iyadoo weli u socda dagaalka yukrein oo hadda u noqday midkii ugu adkaa oo ciidamada ruushka la sheegay inay guule ka gaareen madaxweynaha dalka ruushka ayaa goobtii laga saaray iyadoona walaac xoogan laga muujiyey amnigiisa waxaana ciidamada gaarka ah ee nabadsugidda ay sheegeen in uu bad qabo madaxweynaha dalkaasi ruushka valadimir puntin iyadoo wararkii ugu dambeeyey kasoo baxaya magaalada mosko ay sheegayaan in hadda goobta la <laughs> geeyay ciidamo gaar ah kuwaasoo xaqiijinaya amniga guud ee madaxweynaha dalkaasi valadimir putin warkii oo aad ka daawanayseen daawadayaal rajab bile waa nagaintaa hadduu janadka kugu cusub yahay fadland sabiskaraab noosaar gabreelka furo si asxaab badan aanu helno